habeen wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka Rasaalad TV qodobada ugu waaweyn ee warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo sheegay in ka ganacsiga hubka sharci darada ah uu qayb weyn ka qaatay inay kordhaan dagaal beeleedyada ka jira dalka Puntland oo si xoog ah kula wareegtay hub laga keenay Itoobiya oo milishiyaad ay wadada u galeen madaxweyne xasan sheekh iyo madaxweynaha maamulka koonfur galbeed oo heshiis hordhac ka gaaray khilaafkii u dhaxeeyay ciidamo ku sugan deegaanka Yaqbar weyn ee gobolka Shabeellaha hoose oo ku hanjabay inay weerar doonaan xarumaha ciidamada koonfur galbeed akhbaaraadka caalamka ee warkeena aad ku daawan doontaan waxa ka mid noqonaya Israa'iil oo duqeysa in ka badan 100 xarumood oo Xisbullaah ay lahayd intaas waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Rasaalad TV anigoo shukr caab abdi ayaa warka caawa soo jeedinaya markana daawadeel ku soo dhawaada qodobadii aan idin dulmaray oo intaas ka faahfaahsan aan ku bilaawnay madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa sheegay in ka ganacsiga hubka sharci darada uu qayb weyn ka qaatay dagaal beeleedyada muddadii ugu dambeeyay ku soo batay deegaanada gobolada dalka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo maanta qodobada jimcaha ka jeeday masaajidka shahaadada ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda dalka haatan dagaal beeleedyada iyo sidoo kale khilaafka maamul goboleedyada iyo dawladda dhexe madaxweynaha ayaana carabka ku adkeeyay ka ganacsiga hubka sharci darada isagoo sheegay in cidii lagu arko sharciga lala tiisan doono madaxweynaha ayaa sidoo kale tilmaamay in dad badan oo arrimahaasi ku lug leh haatan ay u xiran yihiin sidoo kalena baaritaano lagu wado wuxuu sidoo kale sheegay in cidii arrintaasi lagu arko haddii ay mas'uul ama shacab kaba ay ka tirsan tahay guriyaha lagu soo gali doono sidoo kalena sharciga la horgeynayo madaxweynaha ayaa sidoo kale tilmaamay in ka ganacsiga hubka sharci darada ah uu qayb weyn ka qaatay in ay kordhaan dagaal beeleedyada u dhaxeeya dadka walaalaha Soomaaliyeed ee ku dhaxmaraya deegaanada gobolada dalka sharaf aan lahayn waan leeyahay sharaf jibi yani gurigeyga la baray sharaf maliida hadda waxaas ka shaqeeyo haysid hub hadda gurigaaga ku kaydsanaysid aad ogtahay nin maxaa ugu cirtoogta inuu leeyahay iyo mid maxaa ku raadaa tuug oo cirtoogta kasoo gato u wado in dad lagu soo haliga u wado adoo haddaa gurigaaga ku kaydsanaysid sharafna ma lihid ilaahayna kamaadan cabsan wax lagu dhowra ma qabtid sarkaalaan ahay siyaasiyan ahay madaxaan ahay kanaan ahay ma lihid qof dadka waxa lagu laaynaayo ee dadka in la laayo inuu fududeeyo rabaahay sharafna male xasaanadna male wuxuu leeyahay malaha cawada 9 saac waa lagu soo galaa guriga haddaa dagaashidna waa lagula dagaalaa qaanuunku waa kula dagaalaa waa la mamnuucay hub ogow qofkii hub daba joogow baryahan waad arkayseen waana sii socotaa akhyaar badan oo maxaan kuwaraa waxaa ku jiran waa xiran yihiin cabsigii ku jiraan baarisaa ku socoto qalabkeedana waad arkayseen waa la soo qabtay kuwo kalena haddaa lagu daba jiraa hal jooji ayadana hal laga waanto waxaa kaloo ciidamada amniga awaamir cadcad lagu siiyey baarayaan dadka colaadaha miyiga ka jira magaalada ka huriya rasaasta inta ka dhiiba qoryaha inta ka dhiiba lacagta shidaalka inta ka dhexiya kan ka waxeeya waa saas war xumaha ka shaqeyn waxa qiimey waxaan muxuu yihiin maswaasan yihiin islaamnimadu ku bannaan yihiin mise waa ku reebay yihiin haka qiimey waxa caatifadaha iyo waxa aan isku dhaa aan joojin tacaawanuu cala albirri waaltaqwaa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan qowlka ilaahay waa waryaanan isku kaalmaysanin xumahe aan isku kaalmaysanno samaha wanaag aan isku kaalmaysanno nabad inaan helno aan isku kaalmaysanno dowlad inaan yeelanno aan isku kaalmaysanno mar dadka soomaaliyeed oo walaalayaal caqligu ha idiin soo noqdo degganaanshiyaha xagga caqliga ah ha idiin soo noqdo dal barwaaqo ah oo fiican ayaa ilaahay na siiyey fursado badan leh hadda ka hor baarlamaankan oo ka hadlay waxaan dhahay warshan waxyaabood oo muhiim aan ugu taagan saddex ka mid a annaga awooddeenna ma dhamma caalamkan ay naga jirtaa oon rabnaa inuu siiyo labana annagaana laga rabaa saddexdii caalamka uu hana siiyey andaan waa na siiyey labadeennae qabno maxay qabno noogu yihiin warkaas hebelo waa inta ka laabo xagga ka laabo milq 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 milq
أدويد وأنا ليا بنتاي وردت كان محيين ما حكوا دعي وحنا ربنا وايد سينا كان أنا لو سمي وايد سمين ما حاول سمي سلادي وحنا أدويد سيد أونو شاي ما حاول نورا لادين أدويد الدولة ذي لا ذاي قابي الدولة ونسبان قابي أجران قابي وما حيد كل دعي ما حاول دور يتبان سنو الدستور أن كمل جارة أو فردان ما حاول دور صدنا يدور سنو دلك الدجنان شيو يددك الصومالي إسربه محله لا إياه وأنا اللي أبيه أنت صدنا إن أنا إسربنا إن أنا دلك الدجناش أهل إن أنا دستورك الماسترن يدور لنا أدوك تقارن إن أنا كانوا أنا ينوح على تاعي نلوم صمين كرو عالم كرنا وسقي مدي مجاردا يدل كان وأود الجون دور يصدن دولة دوت إذا ما دوت أيقو كان هالكان بنتلان ayaa si xoog ah kula wareegtay hub laga keenay Ethiopia kaas oo Malaysiaad ay wadada u galeen waxa warkaasina haya Xasan Maxamed Haashi Ararkan ugu soo gaaray degmada Boq ee gobolka Dolow ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasii uu ka dhacay dagaal xoog leh kaas oo u dhaxeeyay ciidamada booliska ee gaarka ah iyo Malaysiaad sida la sheegay ka soo talaabay xuduudaha dhanka Buuhol iyo Cabudwaq Malaysiaadkan ayaa doonayay in xoog ay kula wareegaan laba gaadi doo waween oo xamuulka qaadaha oo sidii la xaqiijinayo maamulka Puntland u siday hub kala duwan ee sanad laga keenay dhinaca dawladda Ethiopia dagaalkan ayaa waxa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac kaas oo kala gaaray dhinacyadii halkaasii ku dagaalamay iyo dad shacab ah oo goobta ku sugnaa wararka aan helayna ayaa waxa intaas ay ku sii darayaan ciidamada ka tirsan madaxtooyada Puntland ay tageen degmada Boq iyo gool soo wariyay gaadiidkii hubka saarnaa kadib markii laga awood roonaaday Malaysiaadkii doonayay inay qabsadaan laamaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa Puntland wali kama hadlin weerarka jidgalka ah ee lagu sameeyay gaadiidka xamuulka qaada ah ee Puntland hubka ugu keenay dhinaca Ethiopia balse la soo badbaadiyay sanadkan gudihiisa ayaa ahayd markii gaadiidka hub ka keenay dhinaca Ethiopia lagu qabsaday dowladki degmada Cabudwaq kaas oo gacanta u galay maleeshiyaad oo weysanayd dad shacabaha iyadoo wali aan la cadeyn cidda loo waday hubkaas madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa heshiis hordhac ka gaaray khilaafkii u dhaxeeyay waxa warkaasina haya Cabdiqaadir Jakarta wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa waxa ay sheegayaan halkaasii ku soo gabagabeeyeen markaasii kulamadii u dhaxeeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdi Asiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed General Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo maalmihii la soo dhaafay halkaas ku sugnaa waxaana kulamadaasi ahaayeen kuwa looga hadlay qaraafka u dhaxeeya dowlada federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed isla markaana wararka hordhac ah ee soo baxay waxa ay sheegayaan in isfaham laga gaaray isla markaana la xalliyay qaraafka u dhaxeeya dowlada federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed wararka risaale ay ka helayse magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in xalay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo wada hadal qadka taleefanka isugu keenay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdi Asiis Xasan Maxamed Lafta Gareen isla markaana kulankooda qadka taleefanka oo saacado badan qaatay ugu dambeyn inta badan dhinacyada khilaafkooda ay xaliyeen isla markaana madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed Cabdi Asiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ogolaaday inuu Muqdisho yimaado kana soo qayb galo shirka golaha wadada sheekh qaran ee dhawaan la filayo inuu ka furmo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho inuu ujeedku weyn ee dowladda federaalka Soomaaliya ahayd in madaxweynaha Lafta Gareen shirkaas uu ka soo qayb galo maadaama dowlad goboleedka maamulka Puntland shirarkii golaha wadada sheekh qaran ee ka qabsoomay caasimadda iyo qaar ka mid ah maamulada ka jira dalka oo markaasi ka maqnaa Puntland 25 bisha September ayaa la filayaa in shirkaasi uu qabsoomo iyadoo ajendahana dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan madaxtooyada ay soo bandhigi doonto waxaana wararka la helay sheegayaan in kulamada ka socda magaalada Baydhabo ay xal u noqdeen khilaafka u dhaxeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya maamulka Koonfur Galbeed gaar ahaan madaxweynaha Lafta Gareen iyo walow madaxtooyada Soomaaliya ilaa ay hadda wax faahfaahinaha kama aysan bixin xalkii laga gaaray khilaafkaasi balse xogaha warbaahinta ay heshay ayaa sheegaya in khilaafka la xaliyay sidaasna uu shirka golaha wadada sheekh qaran uu soo qabgeli doono madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdi Asiis Xasan Lafta Gareen shirkana diirada lagu saari doono arrimaha amniga ee la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo arrimaha ugu muhiimsan oo ah dhinaca doorashooyinka federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ciidamada ku sugan deegaanka Yaaqbarweyne ayaa
waxay ku hanjabeen inay weerari doonaan xarumaha ciidamada maamulka Koonfur Galbeed. Waxa warkaasi noo haya Cabdiqaadir Jakarta. Saacadii la soo dhaafay deegaankii Waqbarweyne hoosaga degmada Walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa gaaray ciidamada far badan oo ka tirsan kuwa macawisleeda deegaanka kuwaas oo kal hore ciidamada daraawiista dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed halkaas kula dagaalamay ciidamada oo gurmada ayaa ka baxay deegaan kala tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ujeedka ugu weyn halkaas u gaareen ay tahay sida markaasii ay la dagaalamin lahayd ciidamada Koonfur Galbeed oo dhowr jeer ay halkaas ku dagaalameen mid ka mid ah saraakiisha ciidamada macawisleeda ee aagga Yaqbarweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ku hanjabay in muddo toddobaad gudahood haddii ciidamada dul keenay ee daraawiista Koonfur Galbeed laga qaadi waayo aagooda deegaanka Yaqbarweyne ee hoosaga degmada Walowe ee gobolka Shabeellaha Hoose ay fariisimahaasi weerar doonaan si ay si awood ah ugu qabsadaan haddii ciidamada meesha jooga ay ka bixi waayaan afjaraan la dhahayna soo afjaraan ugu balanay go'aanayno wada tahay meel Allaah meeshii jooga askariina waan afjaraayna afjaraan la bixi ila min Hiiraan ila Shabeellaha meesha aan taaganahay ila Hiiraan dhexdooda anaga degan cid kale oo degta ma jirto qabiil baa hadlahanahay hadii nalaya saayo hooyo noola malaynay hooyo miin laakiin waa soo qaldam inaan dowlad la dagaalannana dantaan ugu kalifna laakiin dufayska ilmaha ku xaraana Itoobiyaanka inaan ugu daba galnaa ugu balanay ragana waa ragii gurmadka ku yimaaday waa ragii nala dhashay walaalahaynahay ragii horena way sii joogan qamista qamisteeda kala qadadka laga fiirsada hadii meesha ciidanka jooga ka bixin waayo dufayska joogan ugu aruurada sharab waa soo baxay ilmaha qoryaaliidaas meesha ugu yimaaday asoo saddex bay la socoto amaana suba u dhahay amaana waxa sugaaya ma jiraan daba dhilifkaas waa ognahay diban u xisaabtamayna in yar yar loo kala cunay cadawe afka looma kala qaadee in yar yar baa kala cunay doona gacanta inay soo galo doona wax allaah wixii baawur iyo gaadiid iyo saarad ay ku soo taakureen anaga gacanta inay soo galo doona hadii si ilaahay ciidamada deegaanka macawisleed ee lamaga baxay sheekh xasab barsare duufanta ayaa waxa kal hore halkaasii geeyay xildhibaan daar amni joosow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waxaana deegaankaasi ay si awood ah uga xoogeen ama uga qaadeen Al-Shabaab oo muddo sanado ah maamulay hay'adaha hadda ay kula dagaalamayaan ciidamada ka tirsan kuwa daraawiista Koonfur Galbeed kuwaas oo deegaankaasi howlgallo ku soo qaaday iyagoo sheegay inay qaadeen isbaare dhigteen maleeshiyadkaasi balse xildhibaan daahir Amin Jeeso oo mas'uul ka ah ciidamadaasi ugu dambeyntiina daawadayaal Israa'iil ayaa duqeysay in ka badan 100 xarumood ay lahaayeen ururka Hizbullah Israa'iil ayaa qayb ballaaran oo xagga cirka ah ka fulisay koonfurta waddanka Lubnaan iyadoo bartilmaameedsatay saldhigyada kooxda ay Iiraan taageerto ee Hizbullah militariga ayaa sheegay in diyaaradahooda dagaalka ay duqeyeen in ka badan 100 xarumood oo laga gano gantaalada ururka Hizbullah laguna keydiyo hubka ee qaar ka mid ah ay leeyihiin Hizbullah tani ayaana imaaneysa iyadoo wasiirka gaashaandhiga Yahuuda uu sheegay inay ku jiraan bilowga dagaal cusub hoggaamiyaha Hizbullah Hassan Nasrullah ayaa wacad ku maray ciqaab adag kadib markii in ka badan 30 qof ay dhinteen kumanaan kalena ay ku dhaawacmeen qaraxyo marqura ka dhacay gudaha dalka Lubnaan gudahaana daawadayaal waa naga intaa warkeed ka daawanaysa Rasaala TV nabadgelyo